waxa cala xumaan igu fiin la oynaya maanta dhan wallahi ma ahan geerida wallahi aan ku dhaartay waa sagaal anigu dhashay oo iswiidhan joogta ayadoo joogta gaala aan ugu cabsaneynay waxaan ku codsanayaa dawladda Soomaaliya haddii islaani ma jirto ilmaha walaashayna gaala loo gacan gelin aabe ma haystaan dawladda Soomaaliya way ogtahay الله ونحرسته وحمانتا عاس قرن لوغو سميه مغالدة مقدشة عاصمة دالكا وزير دوله وسارة دولستي هودا دولة قبلاتك قلمودو مرحومد فرحية عبدي واسوغي وساعده إنا ويدارتي دبليه بيسان أي كدلين حافظ كترسان دقمدا ورطا نبادا اي قبلك بنادر غلوين كواحد ديلان إنو المالي والبا واحد ديلا حلما واحد جينا إنا إن لقيتنا السلوون dadka ka Soomaaliyeedna nambar dhamayn kare laga daayo in maalin walba wax la dilo aska marxuumada ayaa waxa ka soo qayb galay boqolaal shacab ah masuuliyiin ka tirsan dawladda iyo ehelkeeda waxaan codsanayaa dadka shacabkooda qaaliga ah hadii ay ama xil u dhiibaan ama ayagu hadal badan ama ayagu ha u keeneen in ayagu Ilaahay ka cabsanaaya ay daryeelaan ay ka warqabaan meesha ay lagu dilay farxiyo madagna deegaankeed muuha farxiyo gurigeeda joogtay farxiyo hooyadeed waxa dhimatay muddo hadda sanad iyo wax yar ka hor ah farxiyo kulli qof walba uu ogyahay waxay ka soo jeeday galmudug waxay ahayd qurba joog qaar ka mid ah xubnihii ehladeeda ee goobta kula hadlay warbaahinta ayaa muujiyay dareenkooda iyo sida ay ugu xun yihiin dagaarta lagu diray wasiir dawlahi wasaaradda dawladda hawada dawlad goboleedka galmudug sida ay hadalka u dhigeen farxiyo waxay ahayd muddo gaaban oo laba bilood ay ku magacaabaneyd wasiir dawlaha wasaaradda gaadiidka cirka ee dhulka ee maamul goboleedka galmudug waxa halkan ugu tacsiinaa dhammaan ehelka iyo maamulka ay la shaqeysay iyo bulshadii Soomaaliyeed iyo intii ay la macaamisho waxaan leeyahay samir iyo manallaah in ka siiyo annagana sidoo kale waa isaga tacsiinaynaa samar iimaan allah naga siiyo ayadan allah u naxariiso waxay qof firfircoon oo runtii bulshada inta taagta daran caawisa oo kaalmaysa waxay qof qurba joog ah oo intay dalka ka maqneen runtii tolkeeda iyo ehelkeeda iyo dadka ducafada ka warqabta oo caawisa maamul la jecel yahay ahayd allah u naxariiso dhammaan malakumadku waa wada sugaynaa qofba xilligeeday dhimanaya ayadana allah u naxariisto qaraabadana allah ka samar siiyo insha allah qolooyinka wax dilana in maalin walba wax la dila xalma waxaan rajaynaynaa in laga tanasulo oo dadka Soomaaliyeedna mar dhamayn kare laga daayo in maalin walba wax la dilo marxuumad farxiye cabdi waasuge oo dhawaan galku ahayd Soomaaliya kadib muddo ay ku nooleed dalka Sweden ayaa waxay halkaa kaga soo tagtay sagaal caruur ah oo ay halkaa kula nooleed isla markaana 5 bishii December ee sanadkii 2022 madaxweynaha dawlad goboleedka galmudug u magacaabay wasiir dawlaha wasaaradda dawladda ee hawada dawlad goboleedka galmudug hase yeeshee ay xalay dabley hubaysan ku direen degmada warta nabada ee gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed CBA Muqdisho